sagaalino walaalaha iyo boqor ka talinaya aagooda oo col haysta ayaa colaad u dhaxeysay waana ay ka dhaxtolatay iyadoo la iska waraabiyay hoobagafta waxa dhacday in sagaalkii walaalaha 8 kamid la dilay midna uu badbaaday waxa la sheegay in muddo ay colaadiisi socotay waxa la bitiyay in colka boqorku ay habeenkii biqi jireen ninka harayna uu maalintii cabsan jiray in la wada jiray ba ninkii badbaaday ayaa gacanta lagu dhigay waxana la keenay abuudhi boqorku ka talinayay boqorkii ayaa su'aalay ninkii la soo qabtay ari ka waran wuxuu yiri tiraha ku dareero tirana ku soo xarodo ma taqaanid buu ku yiri boqorkii hadaba waxa iga yaqaana buu ku halceliyay ninka birtiisana badiya baadidiisana aan tabin loo ka waran baa lagu jiri wuxuu yiri labada horena biyaha kula jirto labada dambana cawska kula jirto ma taqaanid baa lagu yiri waxa iga yaqaana buu yiri ninka hawd geeyay saddex qadiya faras ka waran baa lagu yiri wuxuu yiri faras waa ku joog ama ka joog maad garan baa lagu yiri waxa iga yaqaana buu yiri ninka mirna u diida mayracna u diida ee duulimaad ku gala ee isaga weydiya geel ka waran ayaa lagu yiri wuxuu ku jawaabay geelu kor ha joogo koorna hal ahaado maad garan baa la yiri waxa iga yaqaana buu yiri ninka labada hore ka seeteeya ee buur ku sii daaya ee isaga weydiya naaga ka waran baa lagu yiri wuxuu ku halceliyay naaga waa ka samir ama waa u samir ma taqaanid baa loogu jawaabay waxa iga yaqaana buu yiri ninka labada fiid cawl la tirsada ugu dambeyntii ninkii waxaa la weydiiyey rag ka waran waxa uu ku jawaabay rag waa wixiisa u daa waxaagana ugu dar ma taqaanid baa lagu yiri waxa uu ku jawaabay waxa iga yaqaana ninka 8 walaalaha isu la geliyay ee kii 9aad birta u lisanaya ee isaga weydiiya arintaasi waxay dhashay in ninkii uu sidaa ku badbaado boqorkuna uu ka duraanto inuu ka mid noqdo la taliyaashiisa gaarka colaadina halkaa lagu soo afmeero gabadhu dhalayna loo guuriyo lana xooleeyo taasoo ay dheer tahay in ragga magtoodina uu bixiyo boqorku haddaba afkaaga ku xidha oo ku furi waaya allagoba la yidhaahdaa.